xubnahay hadii jeer shirarka la qabto ee ama xafladaha la qabto guddoomiyaha xisbiga ucud wuu joogaa ka'annahu inuu yahay xusbi xaafid inuu ku jiro halka laga hagayaana waa kulmiye waa xusbi qaran xaq looguma laha waa gef waa la baabiinayaa jamaal waa ninu qalma waa nin aqooyahana waa nin dalka wax ka bedeli kara waxna qaban kara hadduu nasiibkiisiiyo waa godob laga galay qarankuna ka gelayo ciddii ka dambaysaana weliba arrintaa waxaan leenahay madaxweynaha loo qabsanayaa ma aha in xusbi qaran la dimiyo oo gacanta dowladda inta ula tagta iyadu ay gacanteeda ula tagto taasina wax haddaan laga qarinaya ma waan ognahay marka waxaan leenahay kulmiye ha ka daaye berita iman doontaa kulmiyaa la baabiiyay haddaanu qabsanayo